KNN wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaana waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu hore aanu goone aqoonsi baan doonayna adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaa he adna maxay kula tahay boowe a federal ina adeeray adigana ma qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda warnimo iyo reer kala maan waxa la idin leeyahay walaalooyina hadalka wacan sadaqo weeyaan way wanaag la is faraxu maaha la iska waansha waraar hoose ki marahayee wacsan maahan hadii wadar ahaanteen islaam lagu walaaloobay weena nafaray wada jir aan waaxid noqonaay waslada iyo jirbaynu nahay ruux ku wada yaale weelkaaga lama gooyo iyo waaxyo ka mid ah Soomaalidu dagaal bay wadaa aan waji lahayn war ma walaalnahay soo aqligu inama waan toobo gabowso weedan ma hadsan toorta ul maalum misaajida siin hagaay liyaayno qabiil qabiil kan iska dhaaf midowa qarankin dhisin siin lahayn hebeb sidan halin doono isku bedelin adina geega hoos u hala fadheeti Soomaalidu dagaal bay wadaa markaad leedahay min shabaab la iska dhaashay diideysa war warka u jeedadii suwaadin garab maray waxa leedin yiri Soomaali weynay dhaxad walaaciyo walbahaaru joogto silc u heshanayse hadii aanad waalneen waana kuuma laabne waqtigi ku dhaafiyo wax ku qaada waayaha horta kaalaya madaxweynuhu soo astaan qaran ma sidee loo bedelaya marka astaanta qaran waa astaanta qaran waa afar afar sano war waxa la yiri waxyeelada dhacaysa iyo fidnada ilaa walaaqaysa meedka uu qaran waa baryaba ee wadada yaala wixii sababay aafada hadaan dhab isu weydiin wa bena shaqiyo runtoon ka wahsanaynaa ka waan tooba Soomaaliya iska si wadina waralo warkakiida ka hasuusaday ha abwaan tir maad ilaahay naariisa waliba eray bal inay dalfaaftahay aqliga dooni laga saaray wihii hore u soo daashaday bay degaysanaysay war horta dawladda iyo wasiirada iyo ciidankeeda maxay qabtaan oo kale muufi iyo canjeer ma isku cunaano aan dhayo hadan ay gar wata meel kastamo ku mari kara ayay warmaay sid madaxweyne Cali Mahdi inuu adeegar qaato waa diiday aryada waxaa la yiri wasiiraya madaxweyne iyo wardiyaha hoose nin waliba xilba loo wadaay waajibkiisa ah inta laga waxsado hawshayaan been loo warin warnimayo macallin masariha wuxuu yiri shakhsiga Soomaali ah dalkiisa jooga waa naflaha waad kaysiga badan adduunka qof kasta wuxuu bixinayaa koronto biyo waxbarasho caafimaad canshuur inta sawdanna cid la qaybsata ma jirto waxa ku sii daray waxa kale oo bixinayaa mag qaraan xaqul qalin birqaad baad xaq salaamo shahaad iyo waxyaabo kale intaas oo noocna cid la qaybsata ma jirto yiri war macallinka masriga wuxuu iloobay in inta qarax u sii dheer yahay Soomaalida aan cid la qaybsanaysan la arag war macallinka masarida Puntland oo jooga qaraxna kama dhaco aryaadaha macallinka masarida wuxuu moog yahay in la madan beri qarax quraacna loo kaga dhigaayo qabyaalad iyo dibaato iyo quruna waagana la ku hoggaami doonee hoo qarax dadku quraacdaaya qabyaalad loo qalqaaliha qarax dadku quraacdaaya qabyaalad loo qalqaaliha haye war Soomaalida sidaas u cadiban oo intaas oo dibaato aad la qaybsanaysaa aan la arkin qofkii yiraahdo noo ma maqnaalno ma qodna nabadii nolol waxay ugu jawaabaysaa qaran dumisaata macallinkaas masarida oo yaa Soomaaliyeeda dhashan u maleeyaa war waxaan idin leeyahay wajmale ni waayeel oo weysa taariga wajmale wadaad caalim oo xaq ka weecdaay wajmale wakiil dawladnimo waajib geed gabaye wajmale nima wacad lahayn waaxidna aqoon war qaran dumisaata arookan aqal laga dumi malaha asaba kadoodi saan ka dhiga ma iska deysido war kadoodiga sheegas gooyay wiil ii waayeel koona ma dhaafna wada simi aryaadaha waxa hore loo yiri oo kala ma weena wariya ay wani suu waji egiin kala ma weena wariya ay wani suu waji egiin war widaad hagee ku wareegdi iyo anay waysadid bin isu jaagiyin abdulla uruntaa war waqtigan xaaladu waa weegtahay allah u naxariista abwaan sharif soomaali midii uu ka yiraahdo koor
هدان ويني ولد قير قبو والد كعشمية ميان ويني واجي بريبة وعلنا طورية وروعلنا طورية يوانو قفر بطهية وذات كاسي هدون نولي هيدا لك هو قد عيو أريانا هور مهيسينا مدح ويني هبوتو لانداني واور رمي وحوير بار لبانكو شرعيقا باد رولك إيا شرعيقا دورة شودنك أو أي أنسحيين حبتك مجرتو عبد الله ملعوين الدني دور شودين كمدي هنا إلهي بوحكا أرني ورقدوا ميا قدي دور شودين حليم يلا واحد تري أنا جا هدانا أنا قدي وادي أرجروبني دور شودين لقتنا ديار وناني أقل كسرن واحد كعصتي إن يشرع جان سحيان سيد دور شاي وقبتان ور دور شودين هر دد بناء ده تنا كله أنتهى هاي قد حقلنا ور كي قد جنس هذا وحاكله الدني يرد دولة واحد ما قعودا قدي كقبن قابضة تضبط كحرية ده أو أي لح بلاد واجا كدي منتهى نوغا waxa uu wax qabad uma socotee ma weela iyo waxyaabo ay ku hoos hoos qarinayaan war nabad in nolol halka doreen ma lay badde ka jiro san jibiil iyo tumada unagadeena hatana waxay halka ku qarinayaan ni weyni warka doqna loo sheegi maayo aryaada warka miiga sugeysiin aan dhameysde mase berigo dhanaad ku jiraysiin dhameysay hadaa war hayso warka abbe saxfir hay cunina dare waxa uu intaas ku sii deeray wasiir waramayaan arkayo gobolado dhanaan tageyna dhahaaya aqteena soomaa roogsa kare wasiirkaasu heeso badnaado oo yiri boowe soomaa roogsa kare deni ma oran war madaxweyne deni wuxuu yiri dadka muqdisho maalin kasta qaraaxyada lagu laaynaayo cidna uma magnaceelna uma qodno yaa cid uma magnaceelna uma qodno ma nagu cusub abdiqaasina hore uu yiri asagii abdiqaasin ba waqarandumis waqarandumis ku yaa qarka soo dhac ahay kooxayna nabad inolol war warka naga dhex gelin wuxuu yiri shacabka buudlaan dadka reer muqdisho u gurmadaan war war ma haysana hadda koor waxa la yiri inoo yaa wiilka xanuunsaday haye waa ka dhintay haye wiilka la ka xanuunsaday haye wax dawaa waasiidida wiilkii kale haye odayaal baan tan u yimaadeen baa la yiri war wiilkaana intu sanaf fiican ma daaweys haye wuxuu yiri wiilki horo dhintay buu in dheeg yahay marka dawaa isaga qasaarin ma hayo kaasireen galmudug ah ayaa ka ali war wiilashaas aan ku xusuustay gudoomiyaha hore gobolka banaadir yuusuf madala wuxuu yiri laba wiilo iskuul u socota ayaa mid lacag hooyiri soo siisay kaluntay lacagtii muddo meel bacaada ka baari kii kalena waa la joogay inta kan lacagta raadinayo kadibna waqtigii ka dhacay iskoolka albaabka laga xirtay nin oday oo waayeelo socday waxay yiraahdeen macallinka naga la hadal adeer ninkii odaga waa waday macallinkii waa kala hadlo waa u geeyay kadibna macallinkii su'aalo yiri maxaad ku soo daahdeen kii lacagta kalunta wuxuu yiri lacag ay galunta macallin hooyo ay soo siisay ilaa saaka bacaadkaana ka baari kii kala leedu maxaad ku daahd wuxuu yiri lacagta uu raadinayay ayaa lugtu ii dul saareedan ku taagna marka waxaan la yaabanahay xaaladda Soomaaliya u eka labadaas wiil oo marka dawladnimada Soomaaliya ma madaxdeeda ku taagan muslimanka xaalana degan war madaxdeeda dawladdu haday ayadu ku taagan tahay inay ka kacdaa laga raba haday cid kale ku taagan tahay inay ka kacisaa laga raba war madidaan sheegas arday u ardayna maalin jeey maqilaafow aryaadna waxa hore loo yiri dugsi macallinkii daw ka qabo laga madiin qaado dab la shiday asaan deeq lahayn lagu madal gooyo nin la dilay hadaan diya la bixin lagu ma daawobo abdullo maylaray lan abaar dhimid ho aalis mayga daagurimaw arooda war ma haysina somaliland waxa tagalina james iswal waxaasna yiri sifooyin badan oo somalida ku wada hadli kara jiraan laakin iyada inay ka go'an tahay muhiim ah muqdisho iyo hargeysana waa inay wada hadlaan oo yiri war nabadi nool ma hay u dhiweysi james iswal waa qaradumis ee aniga la bedelay nan garaadami arbtay inay dhahan war muqdisho iyada qiiqaysa waxaanu kala hadalnaa eebago hargeysana qaada qabo ma ahayday he warwar ma haysiine madaxweyne xaaf wuxuu soo saaray waraaq af ingiriis ku qoran waxaanu u kala diray beesha caalamka wuxuuna yiri madaxweynaha sharciga ee galmudug waa aniga taladan aanay iga gooda gudiga aan magacaabay doorashada galmudug waa inaad la shaqeeyaan dawladuna musuqmaasuq iyo waxa marinay ka wadaahay diida warkooda war xaaf beesha caalamka la warqaday ka haysa tii hore u dhahay xilki waa wareeji iyo midaa hadda u leeyahay madaxweynaha tay qaadanaysa warti lagu manaato gaadaas war waaba yaabaye galmudug mar maxaafba marna ma maxmuuda waraadi macalim maxmuud ba 20 xilibaan la siiyay xaafna waa in 20 koo kala la siiyaa si arintu u dagto war marka nabadii nool maxay qaadanaysa war haalad galmudug inoo xilibaan iska laalisho maro hayte war gudoomiyaha gobolka banaadir wuxuu yiri al shabaab waxay ku soo aruureen inay kontoroolada isku qarxiyaan awoodna male war waxa uu yiri leey maalin walba liin gurteena wali suubiyay bamaaraasan ma aheysan
كلامان بوليجي انت جوجي وحاسا اللي يرمي انا وحاسا اللي سوبيا لقى مشيقن مدح ويني هور الشيخ شريف انجريز ككور رمايا وحوير اسبدل ان له الاوال لقى مارمان سيدان هذا صعوتنا سلو قجيري كرماها نويري بلاوين اسبدل بالو باهاي اسبدل بالو باهاي يا بلاوين ماها وارد الصومالي دو مكلا تقانا اسبدل كي اسكو بدل ورشان الالتور يري وحويري قل مدوك اسقى غبسي يا غلاف حلو معها ورنميو نين جون منتون ليرا وانجريس ورشاه وحالو ويدي سيدي اي اي كود عدا اين ويلا فريد تمنجير اهلو علي مسارة بقرنمو لو نديدو انو قورسو دا الله وكاكار زي تمنسانو وحيو كجوابي ان دورد لما عملو ايا كفوض ان دمر لما عملو ورنميو هو حال يري ان دا ويد بقابي وان كتاك فراراق دي سي اني قوان دستور كيسة جبين كون عيارين بلانزور رقال علي وار يدوفاني مرا قوفن اللقو سوكر شو تعلم بانا هاي بديان حتى هو تقيو يوروب تقار كده دولدني منا بيان بيه ربتا اللقو هو قانشا اريانا هو مهيسين قيلي صوماليا وار صحافة ده دو صوصار فدواني نقاتك هنقو فدواني وار كان شاقي ندي قنسو وحيو نير قيلو ولا لهين اي استراليا اللقو قم هذا يو اما عدكي سكرنو اما ندول قادة كرنو بيش عالم كان وحو كعد صدي الرنتاس اني كهور تقان اي فرقلين قصة ميان فوشحون شاليا ده قيلة صوماليا والله قماذا يو هلا شوتي يميري ورنا يتاقى قيلة يا قيلة ده سكو قلت يساني ورو ضيال صومال لان شوقا وحي يدهين قيلة اسل كيسة صومال لان بالاقى قاضي وحاينا عد صدين ان لو سعوليو قماذا كاللقى شوتي يو ما قيلة قل مدوغا صومالي لان لا ده مركا لا ده انو لو سعلش ور قيلة اني شوهر اللقى قاضي قيلة ان مركي وقوه الرئيس ور قيلة سوا قيلة يجبوين كسمو ديارة كموقت ور قيلة مسك دراني قيلة سقيلة يبايد لو وجيرتي وسلامي يا كمادة ور قيلة سخورتي سفيرية وقيلة هيران عيلك حرلوك لو بيكعبي نقا تقا قيلة سوا قيلة آدن جبالي بو قيلة قران ما يسانيني قيل نقالات وي قيلة قران ما يسانا وقيلة يجي جيب نقا حريي ارادة سي اسودن اسودن قال ان اسكد دقاشي ما كنتن هلا لا ايو ايه شوف الله بادي هلا لا ايو ايه قال هو قف قال هو قف يا وريا سمطانو قتالي في هاي وريا انا يوزاي وريا نغا تغا قال عن الله يدندك وريا حنعون قال بير وريا قال قالش وريا قال قف قيق بخيا